السلام عليكم صاحب يالكو soo dhawaada qaybtii saddexaad ee silsiladii Haasawaha qarniga haddaan idin xasuusiyo qaybtii labaad waxay noo mareysay Axmed Cumar oo yiri haddaad garatay gaydhoy inaad hadalka soo goyso waan kula guddoonsaday inaan gabangabeynaayo ku geeraar adaa guushi helay gabi ahaanteedii qaybta saddexaad waxa daahfuray Abwaan Shariif Heer Sare oo yiri ninka digirta noo soo guray gogasha noo keenay ee yiri goobad baan ku rabay badarka goobaysan guudkiisa xal baa koray inaga gaarsiiya Axmed Cumar iyo mar kale Shariifow nin guunaatiyo oo garaadalahe gabayada hirgala iyo murtida la isla googooyay iyo gacan salaaxii dhacay hawsha laga gaaray inaad gocasho keentaani waa xaajo guda weyne gardarooyin baad maagan tahay aanan garanayne maanigoo gasiin bixiyay baa xalna iga gaaray halka waxa ka soo galay Abwaan Daacad Salaad oo yiri Axmedow gugaagiyo haddaan eegay gabagaaga garaadkiisu nimo buuxsamo gaamura tahay wax aan la gaabsaday amaan maansada u gooyay oo aanu gali waayay baan soo gudbinayay saddex xaajo oo nala gasho waa gali weysay marka hore gayiga aan degniyo gobolka aan joogno gabdhaheenu gel way mutaan inay u gaadhaaye galay baa hablaha laga baxshay waa igeli weyday marka xiga hadii ruux gefo hadalka geengeymo walaalkii gefkii qaban lahaa ama gartiisii leh guhada u hayo wuxuu uga gardiidayo oo u gaasirahayo way igeli weyday geediga adduun baa iskale waana gedihiise nin gabraarta waa lagu yaqaan geeda laacyada xididkaas sidaad ugu gefta way igeli weyday wax aan ku gaabsanahay gaaro hadalkayga cidad gabar cambuulo uga gadan waa ged aan sugiye halka waxa ka soo galay Ciise Xaaji Xasan oo ku magac dheer Ciise Garyaqaan wuxuu yiri digirtiya galeyda ka roon geela 7 kaane karorada gadaalkeena yaal ganacsi loo daayay afka gaalkacyood iyo ilaa gudaha Boosaaso goday iyo jigjiga iyo hadaad saylac yara gaadho guriga tagtaba shay bulshadu goos ku wada hayso geedaha dumaayay ku yaal joolo garabkeeda waxa laga gurtaa soo ma aha digirta geeskeena niman guriga soo tiirsan bay gaajo dubatay waxaad geela ula soo sinteen caawa garan maayo